mas-uuliyiinta sharafta badan ee halkan ku sugan iyo intii na soo dhaweysay guud ahaan waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam waxaan ka mahadcelinayaa aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan qadirinta walaal jacaylka iyo weji furaashada ay ku jirto ee halkan noogula magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogula soo dhaweeyey waa ka mahadcelinayaa. Runta aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhaweeyey. Waxaan leenahay qof kasta ka soo qayb gashay iyo qof kasta soo agaasintay ama tala ka geysatay wanaagaad samaysay Ilaahay ka abaalmariyaan leehay. Aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhaweeyey. Ujeeddada safarkayna, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray. Waxaana rabnaa inaan ka qayb galno hadii Ilaahay raalli ka noqdo shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka. Waxaana rajaynayaa hadii Ilaahay raalli ka noqdo inay walaax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mustaqbalkana ay u aydo inay ka soo baxaan hadii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.